ilaa imkada iskoor bay yihiin reerkan iyo waxaa la tidhaahdaa nin sidii kuu jeclo sidii isu jarjaray ilaada rabta. maasha allah horta maxamuud iyo farax qisadooda iyo xijiirkooda dawaan iska garanaynaa. horta xaafadeena inu deganay waxay ahayd xaafada dadka degan u qalbi wanaagsan yihiin, laakiin de gebigeenu yaraan lagu soo wada degay. macnaha dadkii u waaweynaay markii xaafada degay ma yaqiinsan karno, oo dhalinyarada markaa u ahaa, laakiin kacaanadiina mooga dhexdiisa ku kacaamay waa in iswada weji garanaysa. xiriir in laba qof xiriirkooda la ogaadaana sir aad u weyn bay ahayd. hebel iyo hebel ayaa wada jeekaystaan dhiirka iskuulkaaba lagu qori jiray. marka sir weynoon marka anigu hayay bay ahayd in maxamuud iyo faraax xiriir leeyihiin. xaaladda markaynu tagno iyo in sagaal sano ka hore aynu u guurno, sir weyn oo siraha aan adduunka haya ka mid a ayay ahayd in maxamuud iyo faraax xiriir leeyihiin. haddaba wax iska caadiyo simbala maanta iyo shalay iyo intii ka horeysayba. maxamuud xiriirkiisa iyo faraax xiriirkooda markii aan ogaaday waxa ay sheegtay gabadh imika waddanka ka tagtay alla maxaan abaalu hayay sir weynoo ayay kuu sheegtay moogta in labadaa qof isku fiican yihiin oo dabeetana aniguna markaasaa sheekada bilaabay. geedkeed ba anigoo fara baas ku haya marka la yaryar yahayna baashu aad bay cajiib u tahay. ayaa maxamuud iyo ifraax arrinkoodan soo cusboonaadeen oo xidhiirkooda maqashiisnaa ayay layidhi ifraax waa la guursanayaa. dabeetana ifraax baan u yimid oo maal baan iska fadhiisanay sadaqad horteediiyo geed dhexdiisaho deguurka iyo arrin weyn oo muhiimaho sidii wax somaalia la ictiraafay ayay aad u ahay. dabeetana waxa dhacday maxamuud baan inanaan markaa waanagan dhila sheekada farabaasguhay inanaan markaa isnaqaanay ayaa yidhi arrin baa doonaynaa inaad nala fudaydiso. markiiba halkaasaanoo fiidbaan dabeetana ballana kii maxamed aaba kadinka fadhiistay walaalkay dicin ilaahay halku jooga baa ku nabad yaalay. markuu walaalkaa dabada fadhiya maba soo bixi kartidba war waagay nooga dhiga markaasaan dha arrin baa dhacday. barqaan dabeetana ugu tegay guri gal waraabaa baryaale maxaa haysani wara moo khayro alxamdulilaahio halkii baan sheekadii dabka saaray. waxa layidhi reerkaasaa dhismaya waxa loo baahan yahay si aanu ninkanna u dhiman reerkaasina u dhismin barkaaloo ka shaqee. arrintan aad bay u culus tahay bikaas inaan xidhiirkooda ogaababa arrin weyn oo culus oo macquul ahayd. dabeetana waan ka yimid oo waaniga ifraax ku soo noqda maala ifraaxe walaa inankii ifraax baa tiriwala ifraax baa tiri walaa anba inankii waan jecela maxaynu yeelnaa wax alla waxaanu yeelna waanu garan weyne. dhowr hablooda kale iyaguna xaafadaaba noo yimid oo arrinkii maanaanu tuurin iyaga runtii halkii baanu iska oo arrintii dee meel alla meel loo ciiriyo maxamuudna inuuna telefoonka baasin markaa ugu cusba mar walba waan soo garacnaa halkeeyi bartee iyo sidee si alla si aanu xaaladii u loodino ayaanu garan weynay runtii. markaas maxamuud maalmaa kamida emotionally u xaaladoobay wallaahi dabeetana ilmaa isku soo taagtay aniguna waan argagaxamsa waxaanaga daayo markaasuu miyuu joojinaya walaalmay de hadaad gabadhin doonaysa annagaba na guursa markaas. gabadhaas reerkooda uu taliyo ninkaasaa la siinaya sidaynu haddaba yeella maxamuud baa arrintii jiq ku noqotay anigiiyo dabeetana waaniga ifraax ku soo noqday. dabeetana waxaanu go'aaminay arrinaa in laysraaco maxamuud arrintaasi way la qurux badnaan weyday runtii majuur buu ahaa dee adduunka rabbi sokodi rag baa maamuloo wuxuun buu yidhi undaynan waalidkeedoo maanta il iyo inkaar iyo naxdin iyo dee loo geed fadhiyo hawshii
haddana maxamuud markuu maxamuud arinka iska soo yara oo u tageen qurbaani u saabama yeelay ayuu yiri maaya haajay waxaan u aragnaa anagu haween kurna waa iska xaalada abuur oo in xaalada abuur yihiin nin baa intu gabadh la guursaday ayuu gabadhiisi ku yiri niyo tiirad way kadeed macnaha marwadi weynayd buu isleeyahay wax la xamo wax tiraahdaa daadiga bergi nolosheen waxa iska ahayd xaaladaha dhexe oo nolol degan bay isku haleen dabaan cagaha la galay marka suutiyareed bay kadeed hadaama anaga weyn u baytiri macnaha in iyada mudnaanta la siinayo iyo wixii oo dhan way nolol muuqa way lama muuqanayso wixii yaridaas u baystiruun maxagu ka leeyahay qof weyn baa taa marka anagii waxaan u aragnay maxamuud inuu jeedooyin kale leh hajay oo maga ku jiro yeelkadiis halkii oo markale ifrax milxiisad baan u ahaa waxaan xasuustaa ifraax markay ka gajaraysay dib bay soo taagtay markaas aan riixay waayo mar haddaan xaaladii soo galnay oo inaan hooyadeedii badan ka yara oo aan islaanta lafteedii fahantay oo arrinkayga hawada galay ayaan dee waxa la waxa meel aan ka dhaqaaqmi jirna waa yahay inaan mari u baahnay isagana maadaama waan ka garjoognay maadaama ku dhaqaajintii yarada xaafadeen iyo diiday waxaan u niri adaaba u jeedaray dabeetana waxaan sameynay maxamuud haddana dib baan iska aragno maxamuud markaa wuxuu igu yidhi waxaan isku aragnay niyo dukaanka magaciisa muxuu ahaa dukaan yaroo magac fiican lahaa inaan muxiyadiin la yidhaahiyo inaan farduus la yidhaahiyo lahaan jireen bartan hereer ku xigay tuuni baan isku aragnay dabeetana markaasaan ku dhawaan maxamuud iyo warano khayr alxamdulillaahi dabeetana oo maxamuud oo aada u moraal jabsan oo runtii tin go'ay oo aada isu bedelay israaxna maalin maalmaha ka mida baan iyadan is aragnay horta in dheer baan u marayo waxaan isiri hooday maadaama arrinkii hore wax ka ogey inankan iyo inantana isku fiicnaydeen arrinkoodana dee saanti sifafaalo ku yara fahmay lahayd waxaad samaysaa dee inantaa gurigeeda dee ilaahay qadarkiisa inuu waariyeen kale waa wax ilaahay agtiisa ku maqan laakiin adigu intaad ka dheeraan karta si aan lagugu tuumin haddii reerkaasi dhismi waayo ama uu waari waayo ka dheero ifraax weli gurigeeda maanta laakiin debanaanada ilaahay baan iska heli jirno markaasaan iska afargi jirno dabeetana adigu waxba aanan hadal ku daalinne inankani waa kii magaalada ka tegay ifraaxana cabaar kadib baanu maalin is aragno waxay tiri wallaahi niyad kuma jooga meel halka yara dabeetana waxaa yidhi waa saxe ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay khayr noqoto oo aad maaragtay waa la ii sheegay markaa maxamuud halkuu tegay inuu ku guursaday laakiin runtii ifraax lamaan wadaagay dee iyadaba si gaaray u maqlaysay laakiin oo cidad kale laakiin aniga afkayga dee maadaamaan ogaa dhibta iyo baahida labadan qof iyo halkay kale tegee nolosha maanan ku odhan dee waxbaa sidaasa adigu ifraax aakhirkiin iyadoo aanba baxaan is aragnay ilaahay uu nabad yeelo way is arkeen reerkaasina sidaasuu ku dhismo dabeetana maalin maalmaha ka mid a ayaan ka arkay facebook iyadoo uu soo dhigay inaan caydaris cabdillaahi beershee la yidhaahdo maxamuud oo intuu gaadhigiisa raacay ay iswaraysteen dabeetana waan ku komangareeyey macnaha anigoo dhaaranaya dad badan baa ka hadlayay waxay lahaayeen jacaylka saan looma samayn karayo wax saasa dabeetana waxaan ku qoray wallaahi inaan usoo taagnaa oon marageeda ahaa dabeetana waxaa dhacday inay anigii aan noqdo maktabad kale oo laga soo jacayl doonto walaal markaa dabeetana siday yeeleen arrinkaasi waa dabeetana siduu ku dambeeyey disaasu ku dambeeyey wakaaso de waad ogta ummadda o dhan uma jawaabi kartid mar kale dabeetana inaan maxamed cabdillaahi maxamed cabdi boosh la yidhaahdo isagana aanu isku mihnadnahay baa arrinkii ka soo shaqeeyey aniguna siday ahayd iyo intii aan ka ogaa ayaan ka waramay horta qisadaasay ahayd colley questions badan bay lahayd laakiin meelaha u badan ee in la dul istaago u baahan waxaa ka mid ah maxamuud markuu warqadda dhiig gala meesha soo dhigay aniga dee macnaha wuxuu ii soo furay inankii aanu xiriir wadaaga ahayn ayuu waxaad yeeshaa halkaasaynu waxba halaynaynaa sidaa yeel dabeetana sidii baan aniguna arkay ifraax baan dabeetana u tegay anigoo iska daashodaashoonay waa intii aan markaa dee ifraax la guursanin dulistaag baynu ku samaynaynaa arrinta ka hadalka u baahan waay tay jacaylo badana way dhacaan laakiin wallaahi weli jacaylkan oo kalaa umaana soo joogin waxaa dhacday dabeetana